kulanti wanaagsan dhageystayaal kula soo dhawaada barnaamijka xuquuqaha ee radio Hargeysa barnaamijkeenan xuquuqaha ee maanta ayaa caawana waxa aynu ku soo qaadan doonaa xubno kala duwan dhageystayaal waxaana ka mid noqon doona xubintii dhanka damdamiska oo mowduuca maanta aynu ku soo qaadan doonaa uu yahay degdeg u gaarida goobaha gudbaya waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay in ay u baahan yihiin xubinta labaad ee barnaamijka xuquuqaha la waxaanu idinku soo gudbin doonaa xubinka hadii doonta arrimaha bulshada gabagabada barnaamijkana codkii axmed cali ciigal iyo heesti uu halku dhigeed u ahaa hargeysa ayaan u dhageystayaal idin soo gudbin doonaa markale kulanti wanaagsan barnaamijkeena xogogaal xubinta koobaad waxaanu ku soo qaadan doonaa taxanihii dhanka damdamiska ee la xiriiray arrimaha dabka iyo khataraha ka dhalan kara iyo weliba sida looga hortegi karo iyo hadiiba uu dab dhasho waxyaabaha lagu badbaadin karo goobta dabku uu ka qarxay haddaba dhegeystayaal intiini la socotay waxaanu soo diyaarinay islamar ahaantaana aanu idiin soo gudbinaynay mowduucyo kala duwan oo la xidhiidha arrintaasi inta badan maanta oo kale waxa barnaamijka marti nuuga oo dhegeystayaasheena uu gudbiya khibradda iyo aqoonta dheeraadka ah ee uu leeyahay dabka iyo khatartiisa taliyaha guud ee ciidamada damdamiska somaliland general axmed maxamed xasan sawaaxili mowduuca haddaba maanta dhegeystayaal in aanu bulshada u gudbina uu yahay ayaa waxa uu yahay mowduuc muhiima waana degdeg u gaaridda meelaha dabku ka kaco amba sida looga hortago in dibudhaca ku yimaado qeybaha iyo baabuurta gurmadka ee dabka baktiin karta haddaba taliye axmed maxamed xasan sawaaxili taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee somaliland ayaa waxa uu faahfaahin doonaa sida ay ciidanku markasta diyaar u yihiin islamar ahaantaana looga baahan yahay in laga hortago waxyaabaha dibudhaca keeni karaa iyo qaabka u diyaargarowga marka lasoo waco ee ay u gurmanayaan goobaha dabku ka kaco bismi illaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan rabaa in dadweynaha isla fahanno degdeg u soo gaarida meelaha gubta waxyaabaha ay ku xidhan yihiin waxaa jirta in ciidanka dabdamisku had iyo goorba u diyaar yihiin inay si degdega ugu gurmadaan halka looga yeedho haddaad ciidanka dabdamiska aad eegtid 24 saacadoodba dharka gurmadka way wada labisayn oo waxay ku diyaahiin gaadiidkooda agtiisa haddaba waxaan rabaa in aan dadweynaha isla fahanno gurmadka dabka waxyaabo fara badan ayay ku xidhan tahay oo haddii midi habsaanto si walba ha ku dhacdee gurmadku aanu u qabsoomayn sidii loo rabay markaas haddii aan soo gaabiyo waxaa ka mid ah waxaa jirta hab loogu magacaabo ta6 ama T6 oo ah haba ciidamada dabdamiska ugu gurmadaan haddaba ta'da koowaad oo time 1 la yidhaahdo waxay sheegaysaa xilliga dabka la arko oo afqalaad lagu yeedho time of detection markaas haddii dabka inta uu yaryahay amaseba goor hore la arko damintiisu ma howl badnaaniso khasaaruhuna aada buu yaraanayaa ta'da labaad ama T2 waxay sheegaysaa xilliga ciidanka dabdamiska loo yeedho amaseba loo sheego oo aada u muhiima oo la yidhaahdo time of calling sababtoo ah haddii ciidanka dhaqso lagu sheego ama lagu yeedho xilli hore ayay dabka soo gaadhayaan haddiise ciidanka loo soo sheego dabkii oo faraha ka baxay sidaa badanaaba dhacda markaas ciidanku wuxuu daminayaa oo keliya wixuu ku soo gaadho dabkaas bal ta'da labaad aynu ku yar hakanno inagoo 4 ta'na u geli doonna dadweynuhu waa in isla fahanna horta ciidanka dabdamisku magaalada oo dhan kamarado kuma hayaan waxay sugaan oo keliya in ciddii wax ka tabanaysa dab amaseba gargaar kale u baahan in telefoonka ay soo garaacaan 99 eber ugu yeedhaan ciidanka hase yeeshee haddii layska dhaadhiciyo ciidanka dabdamisku ha ogaadaan dab walba iyada oo aan loo soo sheegin dee adduunyada taas kama dhacdo ciidanku waxay u diyaar yihiin
in loo yeedho waliba telefoonka saxda ah ee 99 eber loogu yeedho in wixii dadweynaha ay sameeyeen khald ugu weyn waxa xirada ku imanayaan iyagoo ordaya ama sabay soo qaateen gaadiid halkaas waxa ku lumay waqti aad u farabadan xilliga qofka soo gaarayna way farbadnaanaysa saxmad awgeed isla markaaba marka ciidanku meeshii tagaan qof aan waxba ogeyn ayaa oranaya ciidamadu way soo habsameen aflagaado iyo shiidna ugu abaal gudaya markaas dadweynaha waxa looga baahan yahay hadaan ciidanka dabdamiska la shaqeynaynin in hadimada ka daayaan oo waxaan ogeyn yaan isaga haldin ama sidoo ku dhaqaaqin een halkii telefoonka 99 eber loo soo diri lahaa ay dadweynuhu xirada xiriirka ku imaaneen iyaga ordaya ama sidoo gaadi soo qaatay marka habsan baa ka dhacaya een hal dhow habsan ka dhacayna ciidanka dabdamiska qaranka ayaa dusha laga saaraya waa kuwa dadweynuhu buuqaya shiidaya waxa rabaan ku hadlayaan een hadii aan ku sii socono tiida saddexaad ama taada saddexaad waxay sheegaysaa habu diyaar garowga ciidanka dabdamiska ugu diyaar garoobaan dhaqsooga jawaabida gurmadka looga baahday oo af qalaad lagu yaqaano time of ten out sida in ciidanka oo dhammi wada heegan yihiin dharkooda wada labisan yihiin xerada iyo gawaarida heegan ku ahaadaan si marka gurmadka loo baahdo hore uga dhaqaaqaan een tiida afaraad ama T4 waxay sheegaysaa in baabuurta gurmanaysa saxmada laga ilaaliyo hadii gaadiidka ciidanka dabdamisku waayaan dariiqa uu maraan halkii looga yeedhay halkaas waxaa ku lumaya xilli wax laga qaban lahaa damita dabka nabadgelyeynta hantida iyo hadii ciidii ku oodantay ama ay ku jirto sidii looga samata bixin lahaa ama looga soo saari lahaa markaas gurmadka dabka daqiiqad walba way tirsan tahay een taada shanaad ama T5 waxay sheegaysaa dhaqsuuso gacangelinta ama sabab xidabida dabka lagu sameeyo dabkuna aanu ka fidin sida loogu yimid si aanu khasaare u geysanin lagana ilaaliyo fiditaankiisa hadii se dadweynu ku soo buuqaan halka la baqtiinayo ama hawsha laga wado aanu jaanisin ciidanku inay dabka ula dagaalamaan sidee tahay wax kala dhantaalmaysa xeeladii dabka lagu godoomin lahaa ama sabab lagu difaaci lahaa ama sabab lagu baqtiin lahaa een taada saddexaad ama T6 waa xilliga ugu muhiimsan waxayna sheegaysaa xilliga dabka lagu damiyo waxaana ku xidhan tahay xilliyada aynu hore u soo sheegnay oo mid ka mid ah haddii ay u qabsoomi weedo sidee ku habooneed waxay wax u dhimisaa dhaqso baqtiinta dabka loo damin lahaa waxa kaloo xilliga daminta dabka waxyeelo u geysta dadweynaha ku soo buuqa halka la daminayo oo ciidanka cidhiidhi geliya kana xaniba meelahay dabka kala diriiri lahaayeen iyo meelihii tuubooyinka ay la mari lahaayeen een markaas dhaqso soo gaadhida ee daminta dabka waxay ku xidhan tahay lixda arrimood oo sidooda u fulaan een markaas iyadoo ay jirto in qof walba uu sito moobeelo kamero leh oo cid walba iska sawirato dab walba dhaca ayaa haddana loo baahan yahay in la iska hubsado eedeymaha hadii jeer lagula dul dhacayo oo kolba wax laga sheego shaqo aan dadweynuhu war u haynin sida qodobadan soo socota kow in la dahayo soo sheegida dabka sababna u tahay in dabkaas la arkay xilli dambe laba in telefoon qalad ah lagu habsaamo oo ah 999 halkii laga soo garaaci lahaa telefoonka saxda ah ee ciidanka dabdamiska qaranka oo ah 99 eber saddex in dariiqada gaadiidku u baneen waayaan gawaarida gurmanaysa haddaba iyadoo arrimahaas iyo qaar kale oo farabadan ay jiraan oo ciidankuna xil weyn iska saaraan sidii waajibaadkooda u gudan lahaayeen ayaa qof aan dhibaatada haysata ciidanka waxba ka ogeyn iska oranaya ciidamadu way soo raageen asagoo aan hubsanin in ciidanka loo yeedhay iyo in kale xilliga loo yeedhay iyo in saxmad xidhay iyo in kale markaas ciidankii oo dadaal ee oo nafbax ah haddii waxyaabo niyad jebinaya qof aan waxba ogeyn isaga hadlo oo meesha daawasho u yimid waxaan u malaynayaa arrintaasi waa laga fiican yahay oo ugu yaraan haddii aanu gacan ka geysanaynin hawsha socota inuu ka daayo ciidanka hadimada iyo inuu ku hadlo waxyaabo aan laaqi ahayn een hadaba dadweynaha waxaan kula talin lahaa halkay orda amase gaadhi xeryaha ku iman lahaayeen oo waqtina ku lumi lahaa inay isticmaalaan telefoonka 99 eber laba gaadiidka ee wadayaashuba ina gaadiidka gurmanaya wadada u baneeyaan si gurmadka dhaqso loo gaadho saddex inaan lagu soo buuqin meesha la daminayo afar inaan ciidanka soo gurmaday aan la shiidin oo beryahan soo farabadatay een ugu dambeyntiina waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ciidanka booliisku noola shaqeeyaan
وهجاج ديستيال ومهتسين هاي تالية صواحلي حبين تلاباد برامج كحقوقا لريو هرقيسة وحان يدين كسو قبطين دونا حبين كهاد ليساري مها برشدة وحسو قبطين إسايان عبد الرساق وبرامج كمانتا يقلا قيب قادن دونتها هذا يدو مهتسين تهودي أحمد غربوشه سومالي دا ياسوين استعماشة تونتا تونتا أوها جيد فعوين قدهان الدوني دوردان لغي يقانو أيادتك قار سيابك لدوانا استعمالان halka qarkood ay ku darsadaan cuntada qaar kalena ay u isticmaalaan dawaahan isla markaasina cabitaan iyo ay ka dhigtaan inay toonta laftigeeda cunaan toonta ayaa runtii ah geedka qura ee dunida dadka ku nool oo dhami ay wada isticmaalaan taasi oo qarkood ay dawaahan u qaataan qaar kalena ay u arkaan inay cuntada u udgoonaysiinayso dad kale ayaa ban iyagu jecelayn inay toonta isticmaalaan halka qaar kalena ay u isticmaalaan waxyaabaha qurxinta oo ay ka mid yihiin shampooga iyo kareemada loo isticmaalo in dadka jirkooda ay mariyaan faa'iidada toonta ayaa runtii ah waxaan la soo koobi karin siyaabo kala gedisana bulshada caalamka ku nool oo dhami ay u isticmaalaan toonta waa shayga qura ee dadka dunida ku nool oo dhami ay isticmaalaan waxa kale oo jirta in ay toontu tahay geed fac weyn oo runtii muddo badan laga garanayo in dunida uu ka baxayay waxay isku mid yihiin oo ay fac wadaag yihiin amaba ay walaal yihiin basasha iyo bisbaaska intuba waa shay loo isticmaalo ama waa qudaar loo isticmaalo cunida aadamuhu ay ku darsadaan cuntooyinka hadaba waxay kaga duwan tahay basasha iyo bisbaaska toonto iyadu waxa ay leedahay faa'iidooyin kala duwan oo bulshada caalamka ku nool ay isku raacsan yihiin walaa culimada caafimaadka qaarkood ay yiraahdaan dhiikarka laftigiisa iyo madaxanuunka furaha badan leh waa ka dawo toonta faa'iidadeeda runtii wax halkan lagu soo koobi karaya maaha waana shay aad aadamaha ugu fiican mahadsanid ayaan gabagabada barnaamijka ayaanu soo gaarnay waxaanu idinku dhaafi doonaa heestii aanu idinka soo xuli jirnay qolka kaydka cajaladaha radio Hargeysa waxaanu idin soo qabanay codka Axmed Cali Ciigaal heestii waa lagu dhigeed u haa Hargeysa radio Hargeysa heestaasi ayuu dhigaysiyaal idinku dhaafi doonaa dib intaynu u kulmayno barnaamijkan oo kala toddobaadka dambe hadii Rabbi saamaxo waa hooda Axmed Qarboshe ayaan Cabdirasaaq Jaamac iyo waliba Amiin Cabdiqani Xuseen oo dhanka farsamada barnaamijka qaabil sanaa dhammaantay banabaday I'm gonna
dabin awenani gun dabin اها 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 يا مارك لا يا لا يا